maalintii 4aad magaalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka socday shir dib u heshiisiin qaran oo ay ka qayb galayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya wariyeena Bashka Ibrahim Burale ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada muqdisho shirka dib u heshiisiinta qaran ee ka socda magaalada muqdisho ayaa maanta galay maalintii 4aad waxaana looga hadlayay qaabka ugu fudud ee loo abaari karo dib u heshiisiin sax ah dhammaan dhinacyadii maanta ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan ku cabiray aragtidooda ku aadan arrimaha dib u heshiisiinta qaran waa u jeedaan dadkan muxuu ka soo wada qayb galay waa dad magribiya magshib ka yimid oo Soomaali ah looma fiirin qabiil kulli dad badan oo naga aqoon badan oo naga waayay aragsan oo naga karti badan oo Soomaali ah jira laakiin intii markaas la soo qabqabtay oo ay yartay runtii waxay ahayd dhaqan ka duwan dhaqamadii aan arki jirnay aad baan ugu mahadcelinayna dhaqanka kale aan aragnay waxa waaye hawlgadeenada wasaaradda hawadaad laakiin haddana wasiir fadhiya iyo maxaa wasiir xogeen wasiir dawlad fadhiya iyo ilaa iyo maxuu ahaayay madaxdi maxuu ahaayay xukunte wasaaradda oo fadhida oo ilaa iyo bilow ilaa iyo dhamaad la dhameystiraysa runtii waxa weey dhaqan lagu ugu baah aad iyo aad baan ma aragtay dareen fiican ii galiyay haddoo madama khilaafaadka ka soo shaqeynayay waxa soo yar koobay oo si bal in hadhowna rubodeena lagu soo daro waxaan inta maskaxdeedu ilaa xal ka shaqeynayso maana walba wax yar ka qoray bal waxaan meesha ka soo baxay iga soo baxay ugu cusub xeebo badan qaarkood taas waxa si malaa geed baan sawiray oo akii geedka inoo dhigay jaamac gabasho oo conflict riga oo geed muhiim ah oo lagu xalliyo khilaafaadka lagu ogaado bal maxaa horta sheyga la isku haystaa yahay wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka hadlay aragtida qaar ee ka qaybgalayaasha waxa uuna ku tilmaamay kuwa mira dhal ah baa inagii ina qeexay dal ahaan iyo dad ahaan waa dhibaato aad weyn marka waxaan qabaa in wax ku oolahaa aad baan ugu mahadnaqayaa dadka khubarada ah oo runtii dhinacyo kale gidisan oo waaweyn ka eegay mushkiladda Soomaalida si waafaqsan u soo jeediyay talooyin wax ku oola keenay idoo kana waayay aragnimo kala gidsan aad sheer karayseen si fiican aad dooda aad uga qaateen arrintan waxaan qabaa arrintan inaysan dhaweyn runtii marka dab loo hadlayo oo inkastoo hadda muddo dheer Soomaalidu waxaanay ku soo jirtay Soomaaliduna ay noqon doonto dhawaan dal ku takhasusay khilaafaad ama tilmaan u noqda oo wax badan ka sheegi kara oo kursooyin samacadeed ka dhigi kara laakiin dalkoodii aan maaragtay aan ku dabaqin khibradaasi awoodda way muuqataa waayo khilaafaadka aad bayna ugu takhasusnay oo nolosheennu qayb weyn ka noqday warbixinteennu qayb weyn ka noqday laakiin waxaad moodaa inaynu ka gudbilaanahay weli marka waxaan qabaa inay bilow tahay geeduguna uu dheer yahay dhabta marka loo hadlo tanina ay noqon karto un hanaankii looga bixi lahaa dabna in loo wada hadlo waa loo baahan yahay waa la qabaa baadiyow editor baadiyow in bilowga xalku wuxuu ku xiran yahay markii mushkiladda la abaaro waxayna hayaa oo aan ka gudubno wixii aan kala xeerinaynay oo dadku si waaqiciya looga wada hadlo oo wixii dhacay laysla garowsado xalkaa ku jira dabcan wali xasaasiyaadka iyo in la ereyada lala kala boqoyo dee meeshii ku jiraan laakiin mushkiladda in la abaaro oo waxa salka laga taabto muhiim bay ahay aniga ruuxayga waxa ay soo baxay wixii aan filayay wax ka weyn oo waxaan ahaa dadkii xoog saarayay mushkiladda Soomaalidu waxay xooggeedu waxa weeye mid national character dhammaan dhinacyadii ka hadlay waxa ay ka sinayeen in loo baahan yahay dib u heshiisiin sax ah in laga dhaqan geliyo dhammaan qaybaha dalka Bashka Ibrahim Burale Somali Cable Muqdisho